كون كان آدمي جوجا قفك استاكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشه كالنت هذا كقادو دتكو وكلمان وحي كلون أكسن قاربا كهانا يه هك سومين دقيست دتكو وكلمان انت سوا كفتن وانه مركن نكسو دواد حبنتي كلمان ورا خيار يسون نود ماهن جيت كان سو ماها جيت كهر قبواء وكلمان فنين شرين بوغي نوتو حان كتشوق واي مغالة maanta inaan seexdan raba haye hada qofkii halana gacan isla tagayna ma geedki kala maanaad inya seexataad rabta eedon juuq lagu dhahay inaad ka khuuriso juuq inuu qof dhahan mar raba meesha intan jiifo adiga bidiyo hoos waxaan maqli jiray libaahan leed jiifto maxaa loo laba kan libaahi miya usi warliyo ilankan halku ka soo hanka gaaray xoog badan warnin iswaalaba waabiya helaal leeri warka noo wada kanana idin kaga filanay libaah libaah dhalay wala raganimadaadi baad cadeysat warnin kan maxayniya shidaya waan waxaan loo yiri bilaay ku haasto abu abu malo buuxo nigaan faisal umar haashiya maanta magaalada qarax kama dhicin wuxuu sawiruna waayay war adana faisal cali waraabe somaliland buu ku maqan yahay ixtiraaf xaguu ka doonayna al hawl al aalam kuunyo barow inuu ka doonaa laqaati diin leeya adalle diin leeya adalle karahaalan reebal waayay askarti dalka liin diri iyo daisha landera lawaye din leya adale din leya adale iduloy side nuduloy side darahu nuduloy side ayna daawiye wara yaandu weete diinka laga yaaban maqli jiray ma sheekadii ba soo noqotay waa maxay diin leeydaa nokent adigu diinkaas ba kuma qasaarino in $200 ka soo bixisa lagu ma dhin kanu keela raba maahan wardamay qaraxaan iyo damtaan iyo digtaan dhacaysa waxaan u maleeyay in hawl la isla wada tahay halaytaana waxaan ku riyooday baabuurtan dhuxusha sido maalmahan la holcinay dadka wadana la leenayay inay ka dambeeyaan shirkadahan gaaska iibiye shawlada waxaan la yiri gaadiidkii badeecada la gubay oo gam laga siiyay gardarrada raggii wada si fudud loogu gowracayo arintaa guntoodii macnuhu ganacsi weeyaa shawladaha guryaha yaalo oo gaaska lagu daaro ragga gadaha ayaa kiiski soo galay waraadheenaad waalan tahay waa la yiri iyo waan ku riyooda ma noo kala saartay meel ma wada galaane arya masaakiintan gaaska gada baabuurtan la gubayo korka ka saarin iyo dadkan la laaye riixayta mid in yaridaydu iharaatisa anu dhima jira maysan ahayn war adeer oo nimanka dhuxusha gubaya xuquuqda geedaha ilaalinayaan waxaa la yaab loon garan waayay nin geeda badbaadinayo dad gowracaya garta uu leeyahay maxay war geedka badbaadin maayo gabaad uu ku rabaa oo ku dhunto aryaadha hadda ka hor inuu koob bakaar joogna halkoosna lagu dilo 20 qofood iskoolka xamar jadiid aa shabaab amar bihi aa saydahan dameeraha afkoor qof li jangeli karo ku xiri karo lama arko xuquuqda dameeraha in xad gudub ku tahayaan nalayo buga waxaan la yaabay intaas oo dad waa dilaya dameer afkiisa ay u doodayaan oo biryaan la taabsiinay leeyeen war adeer idinku hadda damiir leedihiin maxaa u diidi weydeen damiir leedeen hayta dameeruhu waa dameerahan yimaanan ku dhihin horta markii hore dadka midka ugu dambiga badan yaa garsooraha uga dhigay doqonaan waxba dhaamin war garsoorka wari halkiisa uu joogaa ewel waa laga qaadayaa ku yiri garsoorka inta muduci madax ka yahay mudaacaleeg waxba uma yaalin war nin muduciyo dacwo qaba inuu wax garsoora mabaadiida kuma jirtaba garsoor war adeer oo anagu dacwada idinma qabno cadaaladna waan idin garsooreynaa laakiin inaan goonun bal doonaynaa na aqoonsada horaan waxaa loo yiri ninkii goon u daaqo oo gees gees u guuro gabalkiisa dhacaayo warbalaayada sanka la saaba nacaye magaagumsaad ka seexanay walaa hore loo yiri hasha lamada geel jecel lama gabi dhexdooda waraabuhu ku gowracay iska hadlo ineegara waraabe ku cun warnimayo maanta oran waa iska hadlaysaan wax gabayana idinkama maqle aniga iga dhegaysta soo bulbuli soo bulbuli soo baroothe waxaan idhi ninkii lacag la siiya wuxuu sheega garan waaye intaasaan ku soo koobayaa yaanan sii badine war gobay gobayayga dhaaran isiin haaya lamadii walaalee lankii lacag le waa wiin haye maay waa bahil maami bahan kale hore waxaa loo yiri af wax cuna xisho war gabaga uu qaldeey saas ma ahayn laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon buu ahaa war saas baa ninkii laba
dal yeeshaa mid koor waa dayacaya hay ahad saaki maala inay labaab shabaab wada shaqeeyaan waaye war sidaas ma hagaabay guye waa nin barwaaqo heesaba marbay bal ku ciirta ragu inuu baraan buro sharciiga kuma banaaneen maxaa dumarkii loo boobayaa waad ka badiseen war aan haliin doojeleed iyo leeyba gabe aryaanaha baraan burkaas gabdhahan ku soo xusuusaha ah igaara gabar waxay tiri todobaad ka dib arooskay ku dhacay inaad iiga heestaan raba aasoo unyis hambaboro wiir ballan waaye hees qurux kaliya inaan ku soo sameeyo ka kadibna cawadii mugow aroos ka yimid alla yiri heeska noqaad he waa timid jeebkow gacanta gelshayo falaashka baweeska soo ilaawiye kadibna qolo muusta kada tumayso wuxuu wiir falaashka weeska soo ilaabe ii tuma aasoo wiir kaltoon cali abdooye kaltoon cali abdooye ina cali abdooye kadibna intaas mugow ku celcelsho wax kale sheegi diida dadkii inda ka soo hereen oo lala yaabay oo wuxuu yiri kuruus cali cabdooye allah ilaahay fanaan falaashka deedati warnimayo malaaweynay buntilaan deni oo yiri ilaa wasiirada aan magacaabo booqasho la iguma imaan karo xalaytu ku dhawaaqo golihii wasiirada puntland laakiin waxaa la yaab lahayd hal wasaaraduhu laba wasiir ku xigeen u sameeyey aryaa baarlamaanka puntland hal gabar inay ku jirta waa ognahay wasiiradana gabaraa lagu soo daray xaa kalood noo sheegay puntland wax looma shaba iyagaa sheegta odayaal waa garacsantii war ma haysaane jalsi xale waa la xasuuqay meeqa qofaa ka dhimatay he man city ayaa lix gool u saarisay hooqaayay ilmaan xumbaalbariga la sheekeysday yahu war cayaartu hal iyo halay ku dhammaatay nabad iyo nolol iyo nabad iyo horumar dhexmar kooxa ay kala hogaamiyaan farmaaji xasan sheekh ayaa cayaaray waa kulul waa kulushahay wal hal hal iyo hadbay ku dhammaatay kala gelinkii hore waxaa facebooka la soo dhigay sawir nabad iyo nolol soo diyaarisay madaxweyne xasan sheekh iyo saddex ra-iisul wasaare madaxweyne shariif iyo saddex ra-iisul wasaare madaxweyne cabdullaahi yuusuf iyo laba ra-iisul wasaare madaxweyne cabdiqaasin iyo saddex ra-iisul wasaare madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare kayr intaasaa la soo bandhigay shalay gelinkii dambena nabad iyo horumar waxay soo bandhigeen madaxweyne farmaajo iyo laba guddoomiye baarlamaan madaxweyne cabdullaahi yuusuf iyo laba guddoomiye baarlamaan madaxweyne sheekh shariif iyo laba guddoomiye baarlamaan madaxweyne cabdiqaasin iyo laba guddoomiye baarlamaan madaxweyne xasan iyo guddoomiye jawaari marka cayaartu hal iyo halkaasi ku dhammaatay war macaawisley shabaabkee dadweynihii ku kiciyaan la yidhi baabuurta inta xabadeena waxay dhahaan macaawisley baa idin xabadaysay kadibna dadkii macaawisley ku mudaharaadeen marka shirqaal la kala shaqaysanaya meel kasta ka socdo war maya waa khiyaamadii dacwad oo kale niyow war daa'ish baale waxaa la yidhi afar shabaab oo ajnabi ah ee ka afduubad yaa dacwo ka qaba war abubakar albakdaadi walha goobadee walaali daa'ish si suuriya madaje aryaanaha daalibaan waxay la heshiisa maraykanka alqaacida intay degi rabtaa salaanii kala taga waaye maxay u kala tegayaan halkaan cusub ka ahayba joogaan walaadan somaliland maba soo geli karto totaliba oyna magoodna afkiin inaan ku naqo waa xulle shaytiin inig wax fahma shaytiin war yaa aan ka seexday ma iga tegaysiin mise waa eedaysiin xagee seexarta hore xagee seexarta hore meeshaa laga silay naga taga khayr allah idin siiye.